جميع قوة بني آدم. طاحنا الدقة من هذا المخدشو مستر يوسف حسين شفعالي مدالي مرتقات كان ديو أتشرف كان مناصبة وكسور دوويي أنا يوفد إلى سعودي كيمي دقائنا ذا SSC خاطمه ومعمان كسورنا عاصمة قارك الصوفالي المخدشو وحن كانوا دون هنا من كم حد نبو طور قضب وانا وانا كل مي يقضى بيسي هرييي وشعب كا يمامل كا قبل كبنادل ان دون هنا من كم حد وخالي كيف يستيب انا وانا كل مي كم حد نقيا سودوين ديلان وانا يوفي يا اينو سمايين شعب كا كودتان قبل كبنادل يمامل كودو مالين دي أن سواعك كيدي كيدي ديارة هاي هذا عدد بنتي وحي أهي لأن مالين أن ما أنك يكبر حدوني سيدي الحابطة يا خيرين در هذا الرسول دويي وأقوم هندق يا دوميها يا مامو بكبر كبنادن يا شعب بكبر كبنادن يا هوين بكبر كبنادن وحنكروا أن الله وين أن كم هذا نقو dowlki gobolka banaadir iyo maamulkiisa iyo haweenka gobolka banaadir ay ka geysteen qaabilaadii iyo daryeelkii dhaawacii laga soo qaaday lascaanood ee la soo gaadhsiiyey caasimada muqdisho runtii si wanaagsan oo soomaalida ku jirto oo turaada ku jiro oo raxmad ku jirto ay u qaabileen shacabka gobolka iyo maamulkooduba inamada ay ablaha kusoo dhaawacmay duqeyntii magaalada lascaanood ka dhacday 8 bilood la soo dhaafay shacabka gobolka banaadir iyo maamulkooda gacmaha haystaa kaalinka weyn ay ka galeen anoo ka wakiila shacab weynaha soomaaliyeeda ku dhaqan gobolada SSC khaatumo waa uga mahadnaqaynaa waana uga baaqayn doonaa haddii la helo arrimaha aan ka mahadnaqay iyo kuwo kale oo fara badan ba muqdisho ay dadkeedu waa geeyaan inay galaan oo ay gutaan murtidii lanoogu furay barnaamijka waxaan ka qabtay 18 gobol gogoshoodii baa tahay gobolka banaadir runtii waa kelmad saxa weeyaan gobolkan oo ah caasimadii qaranka soomaaliyeed ahaan doona in uu gobol u noqdo 18 gobol ee soomaaliyeed ilaah baa u gartay dowrkiisiina waa ku taagan yahay waxaan leenahay gudoomiyaha iyo maamulka iyo shacabka waa guuleysta waxaan doonayaa aan tilmaamo dhowr qodob oo aan sida ahay halkan haddii la joogo in la tilmaamo waa laga maarmaan qodobka koowaad waxa weeye hogaamiye dadkiisa doonaya inuu u shaqeeyo oo horumar gaadhsiiyo baa laga dhehan karayaa inuu gobolkani haysto marka aynu dib u milicsanno dokumentarigii gaabnaa ee laynoo soo laynoo tusay iyo waxqabadkii guddoomiyuhu uu sameeyey muddada sanadka hayada u joogayba 12 waddo oo muddo sanada la dhisay sidii uu sheegay xeeriyuhu waxay ka dhigan tahay in bil walba waddo la dhisay waxqabadka iyo dadaalka intaa leeg xamar baa geyda muqdisho geyda banaadir baa geyda waa muraayadii qaranka soomaaliyeed waa hooyadii ummadda soomaaliyeed in loo dadaalo oo la qurxiyo oo loo ekaysiiyo caasimadaha ku yaalla adduunka ay xaq inoogu leedahay guddoomiyaha iyo maamulkiisana waa ku dhiirigelinaynaa inay sii labanlaabaan dadaalka ay ku qurxinayaan ama ay dib ugu dhisayaan caasimada muqdisho annagu waxaanu kaligoodi ka soo booqanay deegaanka SSC khaatumo caasimadiisa lascaanood
ورنتي دوات فربنا كدعدي هذا سدته لو دياريين دوات الاوان كغبان اراد الوقت بدلان ان تقينتي اسمك بدلان نعيك تعب بدلان ان خلق انت كغبان وحن دوليا انا كو داينه غدوبيه بدال امام الكيسه ان فيلاس على الهيس سي وحن باقيا إنه يهدئيان برنامج الدولسة مجال الأسعانات وعنوه قاعدة للدولنة دولتها يقول لسهاء الدولنة هل كان هو باقي أهل الأسعانات الهل السيسي يصوماني ويبا وحنوه يهدئين دولنا برنامج كاسانو كيغة دائرة أنه كتب يمدان يقول كفنادي يهل دولار كل صوب دولتها ان runtii wanaaga iyo waxyaabaha wanaagga ku gaarsiiya waa lagu kala daydaa qofka wanaagga laga daydo waxay astaan u tahay in uu qofkaasi ku sifaysan yahay hal abuur iyo aragti dheer kumaadan xaasaabu weli inaanu samayno barnaamij noocaas oo kala laakiin waxa aad tii koobnaayay noo tusay bal igaga dhalatay halka in ay fursad noogu jirto annaga waxa aad ka dhalan doona dalkaaga ku dhisa hal qolor ee aan asxaabo ka hirgelin doono marka uu noo soo gabagaboobo gudoomiye madaala oo ku marti qaadan doona si uu uga qayb qaato ku dayashadii koowaad ee lagu daydo برنامج كيسا يمريه كده شايفه بعد كده وحندونا يا انا نكون بقى قمه الصومالي كلها ما بين تشوكتو ان ولادي نبدا نبدلو كمانتي ولاي نبدلو دباتي ولاي نبدلو انا جو حد يطو اهين ببارع السوق ودباتي لو جيستي وحنديارهم هاي inaan intaaba inta ku bedelno oo aanan eegin wixii la soo gaaray oo aanan dib u jaleecin ee aanu eegno oo hore u fiirino halka aan u socono iyo mustaqbalka dadkaygu ay higsanayaan ee u sahan tagnaa waxyaabaha ku soo mara taariikhda la geliya casharana waa laga qaataa si soo foolayda kugu soo beegan aad ugu dashato sidii aad wanaag uga dhex samayn lahayd iyo fursado wixii ku soo maray anigoo ka wakiila shacabka ku dhaqan deegaanada ss c ee aan hogaamiyahooda ahay dib u eegi mayno wixii dhacay waxaan u sahan tegaynaa mustaqbalka jiilasha soo socda ee aanu doonayno inaanu abuurno nolol iyo iftiin wanaagsan waxaan ummadda soomaaliyeed halkan caawa uga sheegayaa oo aan markhaati gashanayaa maamulka gobolka banaadir iyo shacabka gobolka banaadir waa ay u heliyaan xubnihii golaha wasiirada kubada danqalad iyo xildhibaanadii golaha shacabka waxaan ka markhaati gashanayaa in aanan kala go'a iyo kala kaxaynta soomaaliya qayb aanan ka ahaan doonin horena aanan uga ahayn taasi ay inoo qaadiyeen kooxihii fanaaniinta ahaa baa waxaa ku jiray kala go'a ka kaalabidnimada u kaalay kala go'i heeq asxaabadeesisi waa ka yimaadeen midnimada ku yimaadeen halkaasaa lagu ogaanayaa ala kaga warhaynayaa soomaali mida walaal ah isjecel wixii soo maray ilowda gacmaha isqabsata oo ka shaqaysa waddankeenan inaynu dib u dhisanno dowladnimadiisa aan dhisno qaranimadiisa aan dhisno dadkiisa iyo fekerkiisa aan dhisno si ay u noqonno ummad ka tilmaaman ummadaha bariga afrika iyo guud ahaan caalamka ugu dambayntii
قال كوسوكم يا ديرين مايو واحفر قدم باي هيو اصلا يا الاهل لكن ده كان وقت ضياع في وقت يا ابو ديرين وحنا لك يوسف جبجبين يا جبل كبنادق ده كان جوش هو هيدان اي ديمي بانو نهي هو وناكسن يسود وين وناكسن يا صومالي وناكسن ما نتكلم عن ذي آت يا آت ما سنتين